madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa hambalyo gaar a u diray dowladdii shacabka turkiga isagoona ugu mahad celiyey garab istaagga dhinac walbo ka kooban oo ay u muujiyeen soomaaliya madaxweyne xasan ayaa intaa ku daray in soomaaliya uu wajahaysa xaalado adag madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib ordogan uu ku dhiiraday in dowladdiisa ugu soo jeediyo dhanka soomaaliya iyadoona caawinaad ay siisay shacabka soomaaliyeed sida uu yidi madaxweynaha jamhuuriyadda yaa intaa ku daray in soomaaliya ay xaalado adag soo wajahday dowladda turkigana ilaa haatan garabistaaga xoogan ay u muujinayso docor xasan sheekh maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalk soomaaliya had iyo jeer ay tahay sababta ay igu celcelinayso sheegitaanka abaalka turkiga soomaaliya u galay in ay dowladaasi ku sifowday mahadcelin iyo ku dhiiranaanta garbistaagga walaalahooda soomaaliyeed iyadoo dunida inteeda badan ay ka jeysteen arrimaha soomaaliya cilaaqaadka jamhuuriyadaha soomaaliya iyo turkiga ayaa sii xoogeystay ankara ayaa dhiggeeda muqdisho ka gacsiisa tobabarka ciidamada ilah dhaqaalaha sida dekedda iyo garoonka dancadde oo ay shirkada laga leeyahay turkiga gacanta ku hayso iyo kaalmada bani aadanimo oo dowlada turkigu ay siiso dowladda federaalk soomaaliya taas oo dhowr jeer loo qeybiyey dadku kala sugan deegaano kala duwan oo laga diiwaangeliyey xaaladaha adag ee dalka soo wajahay internet balass waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay aaanmegabter n aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afr kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah